waxaa ka soo hadlaya ee hoolka shirweynaha labaad ee culimada Soomaaliyeed ee dabcan halkan uu ka soconayo shirka ayaa maanta u galay maalinta saddexaad waxana ee dabcan shirka maanta uu yahay maalin xasaasi ah iyadoona culimada ee shirka qayb galaysa ay maanta ka hadlayaan mowaadiic muhiim u ah ee midnimada shacabka shirka maalinta saddexaad waxaa maanta dabcan lagu faaqidayaa oo ay ka mid tahay ee sida ee xal lagu heli karo khilaafka soo noqday ee ku aadan beelaha ee walaalaha ah ee qayb ka mid ah gobolka dalka ku dagaalamaya sidoo kale maanta waxaa aad looga hadlay ee dabcan xiriirka wanaagsan ee ka dhaxeeya sharci ahaan ee dabcan marka laga hadlayo ee hoggaamiyaha madaxda iyo shacabka iyo saameynta ay ku lahaan karto mar walba in ay ka shaqeeyaan midnimada shirka waxaa goobjoog ka ah mas'uul uu ka mid yahay wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta ee xukuumadda Soomaaliya mudane Sheekh Muqtar ee dabcan ee oo Mansuur iyadoo dabcan shirkan uu qayb ka yahay madax kale oo ka qayb galaya oo ay ka mid yihiin xildhibaanada ee ka socda labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo sidoo kale mas'uuliyiin kale mowduuca dabcan ee culimadu ay ka hadlayaan ayaa sidoo kale waxaa aad loo soo halqaatay sidii culimada Soomaaliyeed ay u xoojin lahaayeen afkaartooda iyo kaalintooda ku aadan dabalgooynta qawaarijta iyadoona shirka culimadii maanta ka hadashay ee qayb ka ahaayeen culimo ka timid waqooyiga Ameerika iyo culimada qaarada Yurub gaar ahaan wadamada ay ka mid tahay Sweden iyo sidoo kale dalka Finland culimadu maanta way ku duwan tahay siduu ahaa shirka labadii maalmood soo dhaafay waxana ee runtii si xasaasi ah oo aad u qurux badan ugu hadlayaan mawaadiicda ku aadan sidii loo mideyn lahaa ummadda Soomaaliyeed waxana culimadu ay aad uga doodayaan kaalinta qof walba ka qayb qaadan karo midnimada shirka ayaa sidoo kale culimada ka timid gobolada ay ka mid tahay ee dabcan Galmudug iyo Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle waxay yihiin kuwa sidoo kale ka doodaya mawaadiicda mid saaran waxaa la filayaa shirka in dabcan uu sii socdo ilaa iyo gelinka dambe ee maanta isla markaana culimadu ay dabcan ka sii doodaan mawaadiicda waxaan ka marnayn maalin saddexaad shirka oo door wanaagsan ka qaatay kaalinta haweenka kuwaasi oo ka doodayay haweenka kaalintay ku leeyihiin midnimada waxaan ahay Cabdirashiid Maxamuud igala soco shaashada telefishinka qaranka.